السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرين علم وار ميديا مركز الصور دواد آدي أضاو ما سنت هدي أنا رجوك تهدي أنا قعو سبتها فلان سبسكرايب سار علم وار ميديا كم بلال كان فرصي أدوها شور بحنا دار مستقبل كسوقي هدي على ما صحابت هدنا لو داك سيوغا فايدي ستان سيدا دوكوبا أدوكا فايدي ستي شارتي لاكتي كومنتي غانا سيدوك لأ هنگا هل مامين هدى بور بحنا كو كوبانا يعني دي هيا مانتا ودنكا كدعي sida maanta warbixintii hore idinku sheegay bishii November ee sanadkii 2019 ka madaxweynaha booqasho aan hore loo shaacin ayuu ku tagay isbitaalka military ee Walter Reed oo ku yaala magaalada Washington madaxweynaha ayaa waxa ay aqalka cadeey sheegeen in halkaasii tijaabo caafimaad sida caadiga ah oo maro baaritaan guud oo lagu sameeyay laakiin hadda boog aan wali soo bixin oo uu qoray mid ka mid ah wariyaasha u shaqeeya New York Times oo la yiraahdo Michael Schmidt ayaa waxa uu leeyahay madaxweynaha xaaladdiisa caafimaad ayaa aad u liidatay waxana laga cabsi qabay qalliin la suuxinayo inuu galisay darteed waxa xaalad degdeg ah la geliyay oo standby oo heegan ku jiray madaxweyne ku xigeenka Mark Pence inuu xilkaasi ku meel gaar ah u la wareego hadii madaxweynaha qalliin la suuxinayo la geliyo amaba uu tabar yareeyo arintaasi ayaa madaxweynaha maanta mar uu aaday magaalada Kenosha ee gobolka Wisconsin airport-ka uu ka baxay waxa uu warbaahinta la hadlay isla markaana isagoo careysan ayuu si aad u beeniyay waxana uu sheegay madaxweynaha in aysan jirin wararka warbaahinta ay sheegayso oo ah in uu la kulmay faaliga yaryar isla markaana arintaasi ay been tahay warbaahintana ay arintaasi ka been abuurayso madaxweynaha ayaa la sheegay in baabuurta madaxtooyada aqalka cad lagu qaaday xuliba dhaqtarkiisa gaariga uu la fuulay arintaasi oo dhaqaatiirta ay leeyihiin xaaladaasi xaalad yar ma aysan ahayn laakiin madaxweynaha waxa uu sheegay in xaaladdiisa caafimaad ay aad u wanaagsan tahay wararka warbaahinta ay sheegayaan ay been abuur tahay marka waxa la leeyahay madaxweynaha waxa laga cabsi qabayba in qalliin la suuxinayo lagu sameeyo sidaa darteed ayaa madaxweyne ku xigeenka heegan la geliyay si uu kusku meel gaara uu la wareego madaxweyne ku xigeenka isaguna arintaasi ka hadlay waa uu beeniyay waxa uu sheegay in markaas dhaqdhaqaaqa madaxweynaha uu la socdo laakiin aysan jirin wax warbixin oo loo sheegay oo ahayd in heegan uu ku jiro madaxweynahana in xaalad degdeg ah laga yaabo inuu galo waa uu beeniyay madaxweyne ku xigeenka arintaasina waxa uu yiri waa been abuur oo waxba kama jiraan marka madaxweynuhuna uu beeniyay madaxweyne ku xigeenkana waa uu beeniyay madaxweynaha ayaa dhowr jeer waxa la arkay sanadkan lagu jiro isagoo class B ay ku jiraan labadiisa gacmood ku qabanayo hal gacan ku qaban waayay isla markaana marka qara jaranjaro uu ka degayay la arkay isagoo aan jaranjarada si fiican uga degayn maadaama jaranjaradu ay degaan deg ahayd marka madaxweynaha xaaladdiisa caafimaad shaki ayaa la gelinayaa laakiin isagu wuxuu leeyahay wararka la sheegayo waa been oo waxba kama jiraan hadaba madaxweynaha maanta waxa uu booqday magaalada Kenosha ee gobolka Wisconsin halkaasi oo 23-kii bishii la soo dhaafay askari cadaana 7 xabood dhabarka uga dhuftay nin madow ah oo la yiraahdo Jake Black arintaas waxa ka dhashay mudaharaadyo dadka dhaqdhaqaaqa nolosha dadka madowga micna ay leedahay sameeyeen halkaasina waxaa lagu daadguray ciidamada ilaalada qaranka iyo wali bando 7 habeenimo bilaabanaya oo magaalada Wisconsin ka jira madaxweynaha ayaa waxa arintaasi uga digay gudoomiyaha gobolka Tony Ebris iyo sidoo kale duq magaalada Kenosha oo labadaba sheegay in xilligan aysan ku habooneyn madaxweynuhu inuu soo booqdo magaalada Kenosha xilli isku duubni iyo soo kabshasho dadka reer Kenosha ay ku jiraan laakiin madaxweynaha uu iska dhigay tirmaanta Kenosha ayuu tagay waxana uu kormeeray halkii dhibaatadu ay ka dhacday goobihii la gubay ayuu madaxweynuhu soo kormeeray isagoo sidoo kalena ay la socdeen xeraaliyaha guud ee wadanka Bill Barr iyo sidoo kale siyaasiyaha wasiirka amniga gudaha Chad Wolf oo labaduba la socday madaxweynaha indhihiisa ayuu kusoo arkay burburka halkaasi ka dhacay qalalaasihii iyo dabkii la qabatsiiyey goobo ganacsi markii madaxweynuhu kormeerkiisa uu soo dhameeyey waxana meesha aan ka muuqan nin marka uu madaxweynaha soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Wisconsin Tony Evers iyo sidoo kale duqa magaalada Kenosha labaduba lama arkayn madaxweynaha marka uu kormeerka ku jiray marka shirka jaraa'id uu qabanayay labaduba madaxweynaha ma aysan la joogin madaxweynaha marka shirkiisa jaraa'id waxa kala qayb galay xubno ka tirsan ciidamada sida booliska iyo ilaalada qaranka iyo sidoo kale qaar ka mid ah senatorada laga soo doortay gobolka Wisconsin oo Republican ah madaxweynaha marka shirkiisa jaraa'id kadib waxa uu sheegay oo markuu hadlay in 25 goobood oo ganacsi la gubay isla markaana uu soo arkay isagoo sheegay in million oo dollar lagu caawin doono dadkii ganacsiyada halkaas ay ku burbureen oo la gubay waxana uu sheegay sababta uu yimid inay tahay in uu u mahadceliyo ciidamada ilaalada qaranka iyo kuwa booliska oo amaankii kala dambeeyta magaalada Kenosha soo celiyay isla markaana si degdeg ah markii madaxweynaha laga soo codsaday ay uu ku daadgureeyay magaalada Kenosha halkaasina sidoo kale amaankii kala dambeeyta ay soo celiyeen waxana uu sidoo kale sheegay 1 million oo dollar in ciidamada soo celiyay amaankii kala dambeeyta loogu deeqi doono waa ciidamada ilaalada qaranka iyo kuwa booliska sidoo kalena xubnihii halkaas joogay qaarkood ayaa madaxweynaha maxamed cali tilaabo degdeg ah uu qaaday oo ciidamada ilaalada qaranka uu ku geeyay ilaa iyo 150 askari oo ciidamada ilaalada qaranka ayaa magaalada Kenosha jooga oo hadda amaanka ay kala dambeynta sugaya madaxweynuhu marka waxa uu xaqiijiyay in uu ku tilmaamay in wixii ka dhacay magaalada Kenosha agagaxiso dhanka gudaha isagoo ku baaqay in la baaro marka madaxweynaha waxa uu sidoo kale sheegay in qalalaasaha qaar ka mid ah magaalooyinka jira ay ciidamadu ku guuleysatay in amaanka ay ku soo celiyo sida magaalada Chicago uu sheegay in dalkii kala bar ay dowladda dhintay waxana uu soo hadal qaaday
qaaday oo ololaha lagu magacdaray Operation Legend oo muqaalkii saaka aan idinku sheegay waxaan u sheegay in ka badan 1000 qof lagu soo qabtay howlgalkaasi oo qaar ka mid ah magaalooyinka wadanka laga sameeyay iyadoo la xaqiijiyay in inta badan 69 magaalo oo magaalooyinka wadanka ay rabshaduhu ay ka jiraan madaxweynuhu waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday rabshadaha ka socda magaalada Portland ee gobolka Oregon waxaan madaxweynuhu xaqiijiyay in mahalla habeenka TV-da ee kaarka magaalada Oregon oo gubaneysa isla markaana markasta oo ay la xiriiraan duqa magaalada Portland oo arintaas diiday in ciidamo loo soo diro isagoo sheegay in uu markala ku tilmaamay inuu yahay nacas uu yahay isla markaana uu ku guuldareystay in amaankii kala dambeynta uu soo celiyo waxa uu sheegay hadii uu caawinaad u baahdo inuu hal taleefan oo kaliya soo diro muddo saacad gudaheedana rabshadahaasi ay dowladdu ku ciribtirayso oo ciidamo halkaasi loo dirayo marka madaxweynuhu waxa uu xaqiijiyay inuu ka xun yahay waxa ka socda Portland laakiin waxa uu sheegay in duqa magaalada Portland uu ku adkeysanayo inaan ciid dowladdu aysan wax ciidamaa u soo dirin codsiyo badan oo dowladdu ay u dirtana uu sidoo kale ka dhiga adeegay oo u diiday horey laba maalin ka hor duqa magaalada Portland ayaa madaxweynaha ku eedeeyay in isagu uu mas-uul ka yahay rabshadaha ka socdo magaalada Portland waxaana Ted Wheeler uu sheegay in madaxweynuhu yahay kan loo baahan yahay in dadka waddanka sii kala qaybinaya loona baahan yahay inuu meesha ka baxo isagoo dadka ugu baaqay doorashada 3-da bisha November inay codeeyaan madaxweynaha ayaa markii shirkiisa jaraa'id uu dhameystay waxa wax laga weydiiyey arinta Jacob Blake madaxweynaha waxa uu afkiisa ka ilaaliyey in magaca Jacob Blake uu soo qaado isagoo sheegay arintaasi in baaritaan ay ku socoto sidoo kale aabaha dhalay Jacob Blake ayaa isaguna diiday in uu la kulmo madaxweynaha iyo waftiga la socday waxaana uu sheegay in uusan doonayn in arintan la siyaasadeeyo waxaana uu sheegay nolosha wiilkiisa inay miiska saaran tahay oo nolosha wiilkiisa ay qusayso waxaana uu diiday in madaxweynaha uu la kulmo madaxweynuhu shirkiisa jaraa'id waxa uu ka sheegay uu ammaanay hooyada dhashay Jacob Blake oo la filayo inuu qadka taleefanka kala hadlay laakiin qoyska Jacob Blake lama kulmin madaxweynaha markii uu maanta booqday magaalada Kenosha ee gobolka Wisconsin sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay xeeraliyaha guud ee waddanka Bill Barr oo isaguna sheegay in 775 qof oo la qabtay qalalaasi ka dhacay Kenosha kadib 100 qofood oo ka mid ah ay ka yimaadeen meel ka baxsan gobolka Wisconsin waxaana uu sheegay in dowladdu aysan u dulqaadan doonin burburka boobka dabka loo geysanayo qaar ka mid ah magaalooyinka waddanka waxaana uu sheegay in baaritaano ay socdaan ku aadan arrinta lala xiriirta in argagixiso gudaha ay jirto iyadoo sidoo kalena sihayaha wasiirka amniga gudaha ninka la yiraahdo Jared Wolf oo madaxweynaha isagana booqashadiisa ku heliyay oo sheegay in hadda uu socdo baaritaan lagu sameynayo inay jiraan kooxo maalgelinaya rabshadaha ka socda qaar ka mid ah magaalooyinka waddanka waxa uu sheegay in sidoo kale waraaq uu diray duqa magaalada Portland Ted Willis oo uu sheegay in haddii uu caawinaad u baahan yahay uu dowladda la soo xiriiro isla markaana rabshadahaasi si fudud ay dowladda ku ciribtiri karto Chad Wolf waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad maal gelinaya qalaasaha ka socda qaar ka mid ah magaalooyinka isla markaana arrintaasi FBI-du ay baaritaan ay ku hayso sidoo kale duqa magaalada caasimadda ee Washington DC gabadha la yiraahdo Muriel Bowser ayaa iyaduna waxa ay xaqiijisay in waddanku uu qarka u saaran yahay dagaal dhanka midabka ah inuu ka bilowdo waxaana ay sheegtay FBI-du sidoo kale inay baarayso argagixiso gudaha ah iyadoo xaqiijisay in sidoo kalena booliska degmada Washington ay xaqiijiyeen in 700 dadkii dabayaaqadii toddobaadkan lasoo qabtay oo 69 qof ahaa ay intooda badan ka yimaadeen meel ka baxsan caasimadda Washington taasina waxay muujinaysaa ayay leedahay in dadka qalalaasaha wada ay inta badan gobollo ka baxsan gobollada ay ka wadaan ay sidoo kale ka imaanayaan marka waxaa hadda madaxweynaha iyo sidoo kale duqa magaalada Washington labaduba ay leeyihiin waxyaabaha qaar ka mid ah magaalooyinka waddanka ka socda waa argagixiso gudaha waxaana loo baahan yahay in la baaro iyadoo sidoo kalena hadda wasiirka amniga gudaha uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad maalgelinaya rabshadahaasi oo ay baaritaan ku wadaan isla markaana ay filayaan in ay arrintaasi ka salgaaraan marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee maanta waddanka ka jiray iyadoo sidoo kale madaxweynahana maanta booqashadiisa uu ku tagay magaalada Kenosha walow guddoomiyaha gobolka Wisconsin iyo duqa magaalada Kenosha labaduba ay madaxweynaha ugu baaqeen oo waraaq uu diray guddoomiyaha gobolka Wisconsin oo u sheegay inaysan xilligan suuragal ahayn inuu soo booqdo magaalada Kenosha oo soo kabshasa ku jirta laakiin madaxweynuhu arrintaas uu iska dhigatiray wuuna tagay waxaana sidoo kale madaxweynuhu maanta si kulul u beeniyey wararkii soo baxay oo sheegay madaxweynaha xaaladiisa caafimaad inay liidatay markii dhammaadkii sanadkii hore uu tagay isbitaalka Walter Reed isla markaana madaxweyne ku-xigeenka Hagan la geliyey si uu ula wareego xilka madaxweyne madaxtinimada haddii madaxweynaha qalliin la suuxin kara la geliyo amaba ay tabaryari oo madaxweynaha la kulanto marka warbixinadaasi ayaan rabay inaad la socosii waa maadsanta haddii aad la joogta haddii aad ugu cusubtaa fadlan subscribe saar cilmi waar media kambalalkana fudo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliyo asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sidaad uguba aad uga faa'iidaystan intaa markala kulmi doono saaxiibkan cilmi waar oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.